warqada uu ku soo qoray gudoomiyaha golaha guurtidu ee uu qoray waay gudoomiyaha golaha wakiiladu waa warqad waxba kama jiraan oo aan lahayn aasaas sharci ah xeerki maanta uu ku horyeelay labada gole ee baarlamaanka la iyo golaha la joogto xukuumadana odaygeedu guud waa adiga qadarka labaad ee sharciga ayaad gashayna waxa weeye maxkamadda waxba lama socodsiiyo ogeysiinta aad maxkamadda sare siisay waa sharci darro xitaa maxkamadaha dhexdooda markii la dacweynayo maxkamadna maxkamad ogeysiis lagama siiyo maxkamadaha waa loo kala ambiil qaata halka waxaan kaga hadlayaa afar qodob oo koobkooban oo ku saabsan xaaladaha waddanka qodobka koowaad ayaan ka hadlayaa waxa weeye arrimaha nabadgelyada marka la qaxayo nabadgelyadu sidaynu u dhaqaano way ka ballaadhantahay nabadgelyadu ma aha in qofka naftiisa oo qura ama jidhkiisa oo qura la nabadgeliyo mid caafimaad bay leedahay oo mid tamareed ama deleed bay leedahay qofku tamar ta wixii looga baahan yahay uu heli karo oo mid waxa way leedahay dowladnimo oo innagu markaynu teena usoo noqonno qofka haddii maanta shaqala uu ka tago inuu shaqo kale heli karayaa ma sugna way ku adkaanaysaa intaa uu shaqada kale helaya cid masruufaysa ama uu lacag ka qaadanayaana ma jirto hadduu maanta qofku inaga xanuunsado ishoorar caafimaad ma lihin wixii ilaahay ummadda ka siiya wixii intuu shaqeynaya urursadaa buu leeyahy nabadgelyo dhaqaale ma haysano dalkeena nabadgelyadii sida gobollo dhan baaba laynaga haystaa hawadeenina waa ognahay waxa keliya maanta aynu haysanaa waa nabadgelyada qofku intuu iska soo tooso isagoo aan ka warwaraynin in cid bilaa aadani wax yeesho isagoo ku kalsoon uu maalin oo dhan meelihiisaa iska warwareegayo caawana isagoo nabad qaba uu gurigiisa ku noqonayo nabadgelyadan haysanaa waa intaa waxaa la yidhaahdaa physical security nabadgelyada yar aynu haysanno ayaa nolosheenoo dhammina ku xidhantay hadday tahay baayacmishtarkeenna yar hadday tahay howlmaalmeedkeenna hadday tahay cibaadadeenna haddii ay tahay nolosheenna nabadgelyadaasi ku xidhantay ayaamahan u dambeeyey waxaa soo baxay dad fidmo walayaala oo aad mooddo nabadgelyadii ummaddana haysatay inay ducadocaynayaan hadallada xunxun ee miidiyaha laysu marinayo iyo hanjabaadaha iyo beerista nacaybka iyo ummad iskuru keenuddu waa dembi xagga ilaahayna waa ku dembi xagga qawaaniinta dadku ku heshiiyeyna waa ku dembi waxaan odhan lahaa dadka saxaafadda isaga jawaabaya ama beelo isu jawaabaya ha noqdaan oo kooxa ah oo magacyo beelo sheeganaya ama dad qofqofa oo balaayo iyo dagaalla ka sheekeynaya ha noqdaan waxaan olanaya dadkaas waa dembiilayaal xagga ilaahayna waa dembiilayaal xagga dowladnimadana waa dembiilayaal hay-adaha ku shaqada leh waajibkooda ha ka gutaan oo dadkaa fidmowalihii waxay ka dhigan yihiin dadkii doonida la wada saaran yay yidhi waanu daloolinaynaa ee layidhi waa in gacanta laga qabta haddii kale dee doonidu dadku o dhan bay la degaysaa waxaan usoo jeedinayaa hay-adaha amniga iyo xeerlaalinta qof yaroo lacag yaroo badnayn qaatay ama qof mobil kala cararayba waa la xidhaaye dadkaa dembiilayaasha ahe dadka iska hor keenaya waa in tallaabo sharciyo balaa naxariis laga qaada oo aan jixin jeclahayn taas waa qodob qodobka ka hadlaya waa saxaafadda saxaafaddu waa aalad aada iyo aada u halbowlo ah oo shar iyo khayrba loogu adeegi karo haddii dadkaa wanaagsan ee sharafta leh ee saxaafadda ku jira ay qalbigooda geliyaan inay ilaahay dartii wixii wanaagsan u faafiyaan wixii wanaagsanna ummadda ka reebaan wixii aqoon iyo ilbaxnimo adduunyada kale jirana inoo soo gudbiyaan wixii wacdi iyo waane iyo wuxuu sheegana faafiyaan ilaahay khayr buu ugu qoraya
هادي هذا الله حل يا مثل اللي يسكور كين يو هي تتخوالن هي تتخدن كعجلها هي تتخوح مقرة تذا هذا الكود ضعيف فيها نوع كده جيهين تتحم فافنا يوكله تقف صحافة مية يقف بنات هاي يقف قف حمل يا لوجيو مية يقف بنات هاي يقف فينا وحبين تلي يين لو حلقة طوبه مية بنات هاي اللي راقو فينا وان تكلم يا وحلقة طوبه تهوى تنبي صحافة وحنا نرلها مرة والبا نقول تكرب تاجن أوين لا يدفق الطماع أو قليل أوين أحرن قطان أو كل هدنا إلهي خيابه أو نبتقلي ده صحافة كتهين وتركيه نقول السن هاي وحي حماية يا هكى غيب قلنا حتى هتاك طوطان قف حنا هالك يستيس كم صح ودرس درس بيه خدقة وايدت كيني بيسكور كينية تمركي بيسكور كينية عيال كي بيسكور كينية بيلي بيسكور كينية حكومتنا وحنا لها كارهان وسارت ورفا فينتا صحافة وين وده شغين دو يلطان وين صحافة السمنار اللوفرا وين صحافة اللوشاقة إن أنا يفافين كرين هذا الله ضاحن حن أو متى سكور كنيه هدي خطرت صحافة أخذ لنا كرتان إن يرقى يفتيميو وطن خليرا رواندا حسوق ما كدعي حسوق رواندا كدعي وحكو نتاي ستات بقول أكون أوقف سيتي تا بقول اكون اقف كيف يقول بقول معلومات بديتين ان بقول معلومات وكلية هل مليون اقف وحكو دو دنتان وحقيب توقوين كاقاتي صحافتها صحافت دي با بومبوليسي انت تخلى الله يو انت تخلى يسكور كيانو ان السرد الله يسلعو او تدخو السرحان يقبيلها العلو تاسنا واحد كنتين قف ولي بفاش سوقاتو او قف كيك صور بحكو دفتو markii dambiyadii dagaalka la baaray Rwanda maxkamad baa laga sameeyay meesha la yiraahdo Tanzania gaar ahaan magaalada Arusha dambiyada ugu waaweyn dadkii lagu helay saddex saxaafi ba kamid aha oo lagu eedeeyay inay faafiyeen hadallada xun oo mid iskoor keenay marka waxaan oran lahaa wasaaradda iyo warfaafintuna qaybahan kale warfaafintuna waa inay wada shaqeyn dhow yeeshaan waa inay ka wada shaqeeyaan sidii akhlaaqda iyo dhaqanka waagsan ee saxaafada loo korin lahaa ummadani kibey hanba saafadiina xurtaayta xukuumigaaba waa in laga mamnuuca maanta laga bilaabo inay ka baxaan hadallada hanjabaadta hadallada dagaal abuurka hadallada nacbeerka hadallada ummad iskoorkeenka waa in aanay ka bixin inta marka la isla garto cidi ka weyn toobi weeyde ummada waxa uu soo dubtay dawaan liis laga qaada talaabo sharciyeena laga qaada taana intaas aan ku dhaafaya qodobka kale ka hadlaya waxa weeye bulshada ummada waxaan u leeyahay walaalayaal adduunyada wadamadu markay burburaan kama dhacdo in wadan iski uu dib isugu soo dhiso tusaale wadanka ay markaan soo hadal qaaday Rwanda markuu burburay beesha caalamku dhanba soo gurbatay waxa loo sameeyay mucaawimo haadii dawladda iyo kaabayaashii dhaqaalaha iyo shaqaaliiba waa laga caawiyay illa berdowd united iska gacanta ku hayay waddanka leedahay Lublaan markii dagaaladu ka dhaceen sideetanaadkii waddanka Saudiga dib u dhisay gabigiisiba laba iyo afartan bilyan oo dollar baa lacag ka badan ee Saudiga dib ugu dhisay Lublaan qaarada Yurub markii dagaalkii labaad ka dhacay Mareykan baa soo gurbaday mashruuci ballaarnay Marshall Plan loo dhigay ayaa lagu maalgeliyay inagu markii reer Soomaaliland hay ilaahay ma weeyo bilaadir inuu ma soo gurbin waxaan yareeyo nabnabnay ama wadooyin han noqdaan ama masaajid han noqdaan ama malcaamad han noqdaan ama iskuul han noqdaan sida aboorka ayaynu aan dhufteena ku dhisan soddon sannadood wixii ay u dhisanaynay taa waxaan yareeyo in muqdo noqdo hadii waxaas maanta laga burburaan boqolka sano soo socda ma dhisan karo waxaan idin kula talinaya in diinta Ilaahay iyo nabadgelyada iyo dawladnimada ee gustabeedka ku qabsataan oo waxa iska kinoor keenaya iyo dadka sheeydaan lusiga aydan dhageysanin hadhageysanina dadka idilaha kala qaxa hadhageysanina dadka ila istila hadhageysanina dadka iska kinoor keenaya waa shadaadin marka maqashan codkooda sheeydaanka iska naara qofkii codka xun ee dadka xun maqlo sheeydaanka iska naar waa dad sheeydaanay taana halka san kaga tiriyay qodobka afraad ee aan hadalkayda ku soo gabagabeynaya waa xeerkan maalmihii dhowaad la isku haystay fariintaydana waxaan toos ugu durayaa
مدحوينه مدحوينه وحن لاي مدن مدحويني هذا الكاغي مالك سي دويدد ميديها برسي بركان دغيسته وحد قدرت قضب اورنيا خير كن مرنكي سو و كدخيا لبدا غوله اي بارلمان كاي غورتديه و خيلد سدا امركاي تahay وحن دونيا انان كو خصوصيو ان مرنكن xeerka doorashooyinkeen ee ugu dhax jirnay 2014 oo markii ugu horeysay ka soo bilaabmay wax ka bedelkii xeerkii loo jiray xeer number 14 ee golaha wakiiladii hore sameeyay ee ansixiyay ee golaha guurtidu ansixiyay ee xafiiskaaga kugu yimi ee halkii aad ka saxayd haddii doorashada ka faafin lahayd aad tiri dastuurku ku horimaraya ee aad soo celisay xeerka aad soo celisay ee hadal aad ugu hadii buu qotob tabay ee aad tidhi uu dhaqan gala horta muranka intaas oo sanayn haysti intaas uu kiib meel kasta soo mar ay kasta ha lagu qaato xeerkii markii la sameeyay imika ee uu xafiiskaaga yimi sidii aad sheegtay lama biduba ku banana inaad golaha wakiilada dib ugu celiso ee aad saxdo waxaad samaysaa qarta tah aad golo guurti xeerkii dib ugu celisay arintaas oo amad urada oo aan horow dhayn in arintaas qalad tahay waxaan kugu cadeynayaa Soomaalidu waxay ku maamahdaa haajo aad xigaal u tahay oo aad xuquuqaal u tahay oo aad xaqrun tahay xukun wanaagsana adiga 2022kii golaha wakiilada warqad soo qoray waxa tiri labada golaha hal marun bay wax isugu gudbi karaan wixii golaha guurtidu xeerka marka loo gudbiyo ay ka soo celiyaan ayuun baan golaha wakiilada xaq u leeyahay inuu ka qaato hadii uu ku raaciyo iyo hadii uu ku diidayba sidiiba xeerkii shaqala lagu raacay oo lagu soo celiyo oo aad ku saxaxday oo ku dhaqan gala khilaaf kan labada golaha hadduu jiro waxay ahayd golaha guurtidu hadduu xeerkii uu golaha wakiiladu ansixiyo wax ka tabanayo inta aanu xeerkaas golaha wakiiladu ka gudbin in gudoomiyaha golaha guurtida ama shir gudoonku ay warqad u soo qoraan codsiga shir gudoonka golaha wakiilada kaasoo ay kaga codsanayaan in xeerka xeerarka yeelo golaha wakiilada loo soo celiyo golaha guurtida hadii ay saaraba hadii arinta shir gudoonka golaha wakiiladu la qaadan waayo oo ka diido waxay ahayd golaha guurtidu inuu maxkamadda dastuuriga ah u daawado adiguna halka aad joogto oo aad wax ka ahato hase yeeshee iyadoo xeerka golaha guurtidu aan u daba taagnayn oo aan u ka caban ayuu xeerkaas ku soo gudbay golaha guurtidu aanu maxkamaddana tagin golaha wakiiladana aan warqad soo qorin waxa kale oo jirta in gudoomiyaha golaha guurtidu afkiisa ka sheegay in xeerkaas dhaqan galay oo golaha guurtida ka gudbay sida markay tahay madaxweyne warqada uu ku soo qoray gudoomiyaha golaha guurtidu ee uu qoray waayay gudoomiyaha golaha wakiiladu waa warqad waxba kama jiraan oo aan lahayn aasaas sharci ah qodobka labaad warqadaadu waa soo qortay ee aad tidhi waxay ku socotaa gudoomiyaha golaha guurtida ee golaha wakiilada aad ogeysiisay maxkamaddana aad ogeysiisay ina waa sharci darro sababtu maxay tahay gudoomiyaha golaha guurtida aad warqada ku socodsiisay xeer kuma soo gudbin xeerna kuma soo gudbiyo sidaa darteed xeer aanu kuu soo gudbin inaad uga jawaabta qalad baa qadarka labaad ee sharciga ayaad gasiina waxa weeye maxkamadda waxba lama socodsiiyo waxaan u maleynayaa madaxweyne inaad aragtay sawirada cadaaladda haddaad doontana dacwo fiidiyogaaga waad keegi iyo mobilkaaga cadaaladda waxaa lagu sawiraa astaanteedu tahay qof dumara oo indhala oo dhagala oo fadhida taa macnaheedu waxa weeye maxkamaddu wixii iyada aan hor oolin ee aanay haynin way ka indhalaaday waanay ka dhagalaadahay markii iyada dacwadu u tagto ayuun bay ka jawaabtaa ogeysiinta aad maxkamadda sare siisay waa sharci darro xitaa maxkamadaha dhexdooda marka la dacweynayo maxkamadna maxkamad ogeysiisa lagama siiyo maxkamadaha waa loo kala ambiil qaataa maxkamadda dastuurigii ama maxkamadda sare
waati markii baranku dhamaan waayo qaanka u dambeeyay lahayd inay kiis meel kale ka socdo ogaato waa qalad qaladka labaad golaha wakiilada xeerka ku soo gudbiyay inaad ogeysiin siisa iyana waa qalad waxaan ku oran lahaa madaxweyne intaas oo dhan marka laga yimaado xeerki maanta uu ku horyaalay labada gole ee baarlamaanka la iyo golaha la joogto xukuumadana odaygeedu guud waa adiga shaqada badan baad leedahay oo dastuurku ku siiyay marna guddoomiyihii golaha xukuumadda taay marna hoggaamiyihii guud ee qaranka taay waxaan ku oran lahaa soomaalidu waxay ku maamadaa nin weyne waa meel lagu dhunto cadceeda lagaga dhunta kabowga lagaga dhunta nin weyne waa mustanbeed mustanbeedkana hangoolka la geliyaayo biyaha lagu saydhaayo waa la jirjiraa waxa kaloo la yidhaahdaa nin weyn baa waraaba cunaa waxaan ku odhan lahaa madaxweyne maanta labada shir guddoon ee labada golo u yeedh saddexda xisbina u yeedh ururada siyaasaddana u yeedh ummadda waxgaradkeeda oo dhan la isugu yeedh waxaad yeesaa xeerka saxeex dadka ka farxi xakamahan dadka saddexda sanood hayay ee khilaafka ee danaheennii oo dhan inaga mashquuliyana soo afjar bushaarooyinka wanaagsan ee kaleed haysana ummadda u sheeg intaa waxaa ii raacda maanta dee tallaabo weyn baad qaada geeskii afrika oo dhan baad isku kicisa caalamkii oo dhan baad inagu soo jeedisa raggee aynu ishaynay arrintaasi xaraaraday ku kicisay iyo waalida ay gelisay waad ogtay ninkii xasan sheekh maxamuud inaanu diyaaradaba ka degin waad ogtay uu habeenba wadan marayo intaa inagu ama cul inoo doonanaya ama hub inoo doonanaya ama taageero inoo doonanaya waa inagu maqan yahay rag markaa ishaysaanna waxay tiraahdaa gaaladu dagaaladu way badan yihiin adduunyada ee dagaalkeed galaysa dooro hal dagaal unbaa la galaa dagaalkii goojacday inagaga socday waxay inaga habsiiyey murankan doorashada iyo shirweynaha kulmiyaxabaday inagu socotaaba shirweyne xisbi ku jirta iyadoo xabaday inagu socotaaba siyaasadan ka hadlaysa iyo xisbiyadeenan iyo arrimaheenan taasi waxay keentay de raggii aynu ishaynay ee dagaalkaasun ku foognaa inay inaga adkaadeen koodhkii qoyanaa ee aynu ka soo qaadanay goojacade waxaynu ka raysannay dhowrkan maalmood arda sababaad ka sokaysay dhowrkaa maalmood ee arda sababaad ka sokaysay ayaa dhex naga kaada dhowrkaa maalmood ayaynu dad u eegaana ummadana aynu la hadalla waxaan ku odhan lahaa si aynu guulaheenna uga madhadhalino si aynu qadiyadeenna weyn u difaacno si aynu culimadeenna u baraarujino si aynu nimankii walaweyn tifi walba way ka hadlayaane aqoon-yahankeenna u baraarujino si aynu ummadeenna u midayno wixii maanta aan halkaa aynu u jeesanay ahayn bay naga soofta qibladaa qura ee aynaynu wax iska celinno dadkeenana midayna meelaan hayinaanayga waxaan leeyahay 4 iyo 50 markii reseferiya la bixiyey iyo ilaa maanta dadkeenu halga ma ku soo jirin waa 70 sannadood 70-kaas sannadood wixii aynu u halgamaynay baa maanta inuu soo dhawaaday dowladnimadeennii la aqoonsadaaba inu qarka u saarannay ragna waa inoo diidan yahay taa maanta inaynu ka maladhalanna unbaa inoo taalla wuxuu yidhi hadraawi ilaahay ha u naxariistee nin daraad ogsoonaa halkii daada lala maray jiirdubaax maaye nin gar igu dudayo darmaha igu kala bixin madaxweyne maanta degma gar naqsi ah iyo xeer baan haystaa iyo qodob baan haystaa iyo sareecadaan ka fadhiyaa iyo xisti baan ka fadhiyaa iyo gar baan leeyahay laga dah darmo weyn oo qarannimo oo midnimo oo odaynimo oo soomaalinimo fidi waxaan yare dhexdeenna yaalana maanta qalinka maray waxaan ku soo gabagabaynaya saddexda nin maanta wadanka ugu sarreeya madaxweynaha guddoomiyaha golaha guurtida iyo wasiirkan daakhiliga ee ahnaa guddoomiyaha xisbiga kulmaya dee raggii salamta ahaabay ahaayeen 7-iyo 8-kii markii salamtiq isku noqotay ee inay baabadaba u dhowaatay gaariga gabay buu tiriyey gabay dheer
oo saxan sax la yiraahdo ayuu tiriyay waxa kamid ah gabeegii saatan miro kooban ka soo qaato sabqadteen ninkii daadiyo uu kaama saamixin ninkii xarig suryeeyo waxa socota taariikh wax waxba lagu safaadin hadii la isxilin saro hayin baynu wada saarnahay hor socotaan saahankii maqnaayo dadkii way sugayaa saqaf baa kurtan kaayno say isku dhiig yahay waxa weeyaan maanta sida xuubka caarada sida xuubka caarada waka aayihi sudan aayihiin xuub caaro ayuu maanta la sulan yahay ama xaggaa sannada inuu dhacaynaado waa layna aqoonsanaya ama fataatiiraha inuu ciyaarinaa leeda xeer doorasho lagu meeraysta waa fataatiira ciyaarta alla wax lu xuro ku jira madaxweyne ma jiro waxaynu ka dhigannahay dad fataatiir ciyaal fataatiir ciyaarayo boolka isku qasayo boolku isku qasaya xasan mishaar maxamuud mar masar buu tagayaa mar qadar buu tagayaa mar calaatir yuu tagayaa haddii leedahay xeer unbaynu isku haysanaayo doorasho soo fataatiir ciyaar maynu madaxweyne ilaah baan ku dhaarsay maanta fataatiir ciyaarka ayliga dayuu xeerkana inaga dhambe tobanka bilood ee doorashada ka hadhay dadku waa kala nafisiyey arrintaa inaga gabagabey waana mahadsantii wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121